17 نوفمبر iyadoo ay maanta ahayd ayaa shacabka reer Soomaaliland ay u dareereen doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo doorashada ururada kuwaasi oo in muddo la soo durusayay inay maanta qabsoomaan gobolada iyo degmooyinka ayaa si nabadgelyo ah ay codbixintu uga bilaabantay iminka oo ay tahay 5:18 daqiiqo oo ay ka harsan tahay wax saacad ka yari waqtiga ay u astayeen kamishanka doorashooyinka inay soo gabagabeeyeen goobaha codbixintu ayaa ilaa iyo haatan waxa ay warbaahinta xogaal helaysaa warar sheegaya in goobaha qaar kood aanay dhawayn oo ay ilaa 7 gaari karaan kamishanka doorashooyinka ayaa ballan qaaday marka dadka dibadda taagan ee kayuuga ku jira qofka u dambeeya uu codeeyo inay xidmi doonaan goobahaasi wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka Soomaaliland ayaanu halkan idin ku soo tabineynaa oo si taaka taaka ah idin la socodsiin doonaa goob joogayaal caalamiya iyo safiiro kala duwan oo caalamka ah ayaa magaalada Hargeysa ku soo qulqulayay saacadihii ugu dambeeyay kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa inay ogaadaan sida ay u qabsoontay doorashada Soomaaliland iyo in nidaamkeedu uu yahay mid daahfuran sida oo kale xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ah ayaa ku dadaalaya sidii ay ugu kala adkaan lahaayeen goobaha codadka badan yaalin sida gobolka Maroodi Jeex oo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdina markii uu codeynayay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada doorashada halka uu dhigiisa loolanka ugu xoogan uu dhex maraayo musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro uu isaguna sidaasi si leeg markii uu codkiisa dhiibanayay ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada doorashooyinka Soomaaliland gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo isaguna ah murashaxa xisbiga uu cod ayaa markii uu codkiisa dhiibanayay sheegay in Ilaahay ka qabto gooj cadde iyo gacan libaax oo ujeedkiisu uu ahaa madaxweynaha Soomaaliland ee waqtigiisu dhamaaday Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ilaa iyo haatan habsami ayay u socdaan doorashooyinka Soomaaliland wax shidaad iyo dhiilo aan lagama soo sheegin gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee ay doorashooyinkani ka dhacayeen waxa ay noqonaysaa doorashadii ugu xamaasadda badnayd ee Soomaaliland soo marta marka la eego muddadii bisha ahayd ee ololaha lagu soo jiray hase yeeshee maanta oo ay tahay 13 Noofembar waxa ay u muuqataa midilka qabowina tahay sagaalada habeenimo caawa marka la gaaro ayaa la qiyaasayaa in ay sanaaduuqda badigooda ku soo xiroon doonaan gobolka Maroodi Jeex xarunta kamishanka doorashooyinka iyadoo halkaasi dib loogu tirin doono hase yeeshee waxaa jiri doonta najiito hordhac ah oo aan la ogaan karin kamishanka doorashooyinka ayaa ballan qaaday waqtiga kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqayaan guuleystaha ama guuleystayaasha doorashada inay tahay 22-ka bisha Noofembar oo ay ka dhiman tahay 7 casho 7-da cashona waxaa socon doona hawlaha doorashooyinka iyo tirinta codadka guud ahaanba Soomaaliland ayaa maanta go'aan gaaraysa iyadoo gacanteeda ay shacab iyagoo gacantooda shacabku ku go'aaminaya madaxweynaha 5 sannadood ee soo socda iyo 2 iyo 3 xisbi ee 10 sannadood ee soo socda saaxada siyaasadda Soomaaliland u xidhan doonto warbaahinta xogogaal ayaa si taaka taaka ah ugala socon doonta talaabo kasta oo ay qaado doorashada Soomaaliland iyo wararka 10 ama togan ee ka soo kordha waqtiga ayaa isku raya xisbiyada wadani iyo kulmiye oo loolanka ugu xoogan uu ku dhexmarayay gudaha Soomaaliland ayaa ila wareedyadu ay sheegayaan inay goobo ay tirsanayeen oo ay aqlabiyad ku lahaayeen ay ku kala cod badan doonaan sida la odorosayo ee ay xeeldheerayaasha siyaasadu saadaalinayaan inkasta oo natiijada rasmiga ah kamishanka doorashooyinka looga dambeynayo iminka oo ay saacadu ku sii siqayso waqtigii ay xilmi lahaayeen goobaha codbixintu ayaa waxa aynu soo eegi doonaa goobo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ee daawadayaal halkani waa mid ka mid ah goobaha codbixinta ee magaalada Hargeysa oo soo gabagabobay haddana wax dad yaanay joogin waqti aad u kooban ayaa ka dhiman xilligii ay u astayeen kamishanka doorashooyinku inay soo gabagabowdo goobaha codbixinta ee doorashooyinka Soomaaliland oo maanta oo 13 Noofembar ka qabsoomayay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland dadka ayaa si nabadgelyo ah ku codeeyay waxana ay go'aamiyeen madaxweynaha iyo 3 xisbi ee 5 sano iyo 10 sannadood ee soo socda saaxada siyaasadda hoggaamin doona
iyadoo goobtan ay saaka ahayd mid aad u jaan badan kayuguna uu meel fog joogo ayaa ay soo gabagabeeyeen shaqaalihii halkan joogay waa goob kale oo ka mid ah goobaha codbixinta ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo iyaduna soo gabagabowday oo haatan aanay wax dadii hor joogin taasina waxa ay ku cadeynaysaa waqtigii kamishanka doorashooyinka uu asteeyay inay soo gabagabowbayso doorashooyinka Soomaaliland oo ahayd lixda oo buur ah waxana ay socotay in ka badan 12 saacadood iyadoo ay si habsami leh waddanka guud ahaanba ugu soo gabagabowbayso wax ka yar 30 minit isu socodka ayaa magaalada Hargeysa xiran ilaa iyo haatan baabuur ay lambarada gaar ah siiyeen kamishanka doorashooyinka marka laga reebo kuwaasi oo hawlo aan laga maarmaynin ka qabanaya gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta xogogaal oo soo martay dhowr goobo oo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa dhamaanba sidan oo kale ahaa wararka tooska ah kuwa taban iyo kuwa toganba warbaahinta xogogaal ayaa si toos ah kula socodsiinaysa doorashooyinka Soomaaliland natiijadu dhinaca ay u janjeersato iyo sida loogu guuleysto ama si loogu kala guuleysto gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland